kusoo dhawaada cashirkii 16aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida kombiyuutarka settingkiisa loo galo haddii aad u baahan tahay inaad kombiyuutarkaaga wax dheeraad ka beddesho. Si aad settingka u tagto, dhowr siba waa ku tagi kartaa. Haddaad rabto inaad tagto, waxaa ku dhufanaysaa Start, dan waxaa tagay Setting. Marka setting waxaa la yidhaahdaa meeshaan waxa uu kuu ogolyahay kombiyuutarkaaga inaad wax badan aad ka beddesho. Tusaale, haddii aad hadda personalization ku dhufato, waxaan soo qaadanay kombiyuutarkaaga inaad ka bedeli karto backgroundka, colorka, log screenka iyo themeka. Marka waxaan oo dhan waxay hoos yimaadaan setting. Si aad dib ugu laabato home ku dhufo, wuxuu kugu soo celinayaa meeshii aad wax ka bedbedelaysay. Marka settingka waxaa hoos yimaada waxyaabaha kombiyuutarka aad ku soo kordhin karto iyo waxyaabaha kombiyuutarka aad ka bedeli karto, hadday noqoto qaybta network-ga, qaybta account-nada, qaybta waqtiga iyo luqadaha, haddaad rabto game-am inaad kombiyuutarkaaga ku xirto, Cortana iyo easy access sida dadka maaragtay ay u dhibayo aragu oo kale, haddaad rabto inaad wax u beddesho, iyo inaad kombiyuutarkaaga update ku sameydo iyo amnigiisa inaad ka shaqeydo oo haddaad rabto inaad iska ilaaliso viruska iyo waxyaabihii lamidka ah. Iyo sida hore usoo qaadanaba inaad telefoonkaaga haddaad rabto kombiyuutarkaaga inaad ku xirto privacy-ga inaad meeshaan ka beddesho. Marka Windows setting aad buu muhiim u yahay. Haddii hadda aad taabato halkan oo kale, waxa uu ku siinayaa optiono tiradii ka batay. Hadda display oo kale haddaan taabano, waxaan dhigi karnaa kombiyuutarka display-giisa noo soo dhowey intaan rabno. Marka Windows setting, sida labaad ee loo geli karo Windows setting waxa weeye Action Center ku dhufo, halkan ku dhufo marka All setting. Sidaasna u geli kartaa. Haddaad rabtana waxa ku dhufan kartaa right click, waxa dhigi kartaa personalize, markaas kadib waxa ku dhufanaya home settingkii hadalna joogtaa. Marka Windows setting sidaas ayaa loo galaa.